السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعنو ونك سن داو ديال وامرك لأي موقال عصوبو هاتك داو نيسان هيرك حوجها يحديقها تيوب ورك يقدم بي حالة دا كون فرق البيت بيش عالم يا فرقلين حوغن كو سمي قلاف كو دحيا دولة دا صوماليا ايو وليب دولة قبلات كا كون فرق البيت معارض كي وحا دي حرادة حسش محمود و ایرتی سفیر کشور دولت ترکیه اوجو in uu magaalada muqdisho yimaado wadahadalna uu galo maxay tahay sababta muhiim uu u yahay lafta gareen in muqdisho uu yimaado madaxda kale ee maamul goboleedyadana aysan muhiim u ahayn shaki badan ayaa soo baxaya halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa talyashub wuxuu wadaa isaguna dhaqdhaqaaq xoogan shirar ayaa ka socda magaalada baydhaba isaga iyo lafta gareenna wadahadalladooda waxay ku saabsan yihiin sidii loo qaboojin lahaa xiisadda dawladda soomaaliya iyo maamulka koonfur galbeed xogahaas oo idil halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa mar kale soo dhowow ayaan ku leeyahay waa arbacood taariikhduna waxa ay ku beegantahay deediyo tobanka sebtembar labada kunafariy abaatanka waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ku horumarnee safiirka maraykanka u qaabilsan arrimaha soomaaliya ayaa faragelin ku haya xaaladda koonfur galbeed waxaana u tegey xubno ka mid ah ee isbedel doonka maamulka koonfur galbeed oo halku dhiggooda uu yahay manshiil islamarkaana waxyaabo badan ayay ka wada hadleen kulankan oo ka dhacay xerada xalane oo ay ku taalo safaaradda ayaa ambasador richard raile waxa uu kala hadlay mucaaradka koonfur galbeed sidii loo qaban lahaa doorasho soomaali ay ku wada qanacsan yihiin islamarkaana doorashada ka dhacaysa koonfur galbeed ay noqoto mid hufan oo hanaankeeda loo dhan yahay sidoo kale waxyaabaha la warinayo waxaa ka mid ah in madaxweynaha koonfur galbeed cabdilcasiis xasan maxamed lofta gareen dacwad ku saabsan ay u gudbiyeen e marka la fiiriyo ninkan haatan ee maraykanka u qaabilsan soomaaliya islamarkaana ay ka dalbadeen in lafta gareen uu doorashada furo uu ogolaado baydhabo inay ka degaan siyaasiyiinta isaga ka aragtida duwan ee isbeddel doonka baraawan ay uu ogolaado isla markaana doorashada aysan noqon aniga ayaa dubanaya aniga ayaa daangaysanaya ambasadorka ayaa sheegay in maraykanka uu taageerayo doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaalah sidoo kalena ay muhiim tahay in la maqlo oo la ixtiraamo aragtiyada kala duwan dabcan hadalkan waa mid diblomaasiyadeed waxaa muhiimaddiisu ay tahay in ay mucaaradkii farriin gaarsiiyeen ee marka la fiiriyo dhinaca iyo maraykanka oo ay leeyihiin waxaan ka baqdin qabnaa in madaxweyne laftagareen uu nagu qabto doorasho isagau is-dooranayo sida looga baqdin qabo madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe islamarkaana mucaaradkii waa la dhegaystay hadalkooda waxay u badantahay in la casuumi doono madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftargareen ama safiirka maraykanka uu tegi doono magaalada baydhaba uuna kala hadli doono qaabka ay u socdaan in nuuca doorasho ee xilligan dhici karta sidoo kale daawadayaal ee waxaa halkan ku sugnaa musharax ee farkeeti oo ah wasiirkii hore ee e maaliyadda dabcan ee dowladda soomaaliya iyo shariif xasan sheekh aadan gudoomiyii hore ee golaha shacabka ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya mursal iyo xubno kale ee waxaana dowladda maraykanka ay sheegtay inay mar walba soo dhaweynayso in doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo gudaha waddanka soomaaliya

marka dadka xitaa qabiilo kale ah oo reer koonfur galbeed ah oo diglii miril aa ahayn ayaa taageeraaa arkaysabarahabulshada o leh laft garen ayaainag taageea sababtan waxay tahay inuuaad adeeg muujiyey uuna u arko qof kasta nin soo dhicin kara uquuda ka maan iyaaad ahaan reer koofurgaedgeiaaamaadaama taageerada madaxweyne laft garen ay xoogeysatay waaalaleeyaha waa tan keentay in la yidaahdo in lafta garaen maraykanka lagu dacweeyo iyadoo xaaladaas ay taagan tahay magaalada baydhabo shirier ayaa ka socda shirirkaasi waxay ku saabsan yihiin sidii jenaraal cabdiraxmaan mahad ee talyashub loo yaqaano uu uga dhaadhicin lahaa lafta garaen inuu magaalada muqdisho yimaado villas somaaliya walwal badan ayaa qaba ayaa haysta oo ay ka qabto arrinta ku saabsan in lafta garaen isagoo muqdisho aan imaanin hawadana xirta ee rabooradana xirta xuduudaha dhulkana xerta magaalooyinkiis la arko subaxda kale isagoo dib loo doorta idaa daraadeed iyadoo taliya shub uu jooga baydhaba ayaa villos somaaliya waxay la xidriirtay safiirka dawladda turkiga u qaabilsan dhinaca iyo weliba soomaaliya safiirka turkiga waxaa laga dalbaday inuu dhexdhexaadin arrintan ka sameeyo islamarkaana maadaama isaguna xiriir fiican uu la leeyahay koonfur galbeed oo madaxweyne lafta gareen aad ay u wada shaqeeyaan uu u tago latagarn ama laftagarn uu u yeero uuna ka dalbado wadahadal toos uu la galo madaxasma aatgar ayaa yii saikuushmeynaa magaalada muqdisho waa magaaladeedii weligee aan ku noolaan jiray wax iiga badan safarkeeda ma jiro sidaa daraadeed hadda waan mashquulsanahay marka dan a iga soo gasha muqdishowaan imaanaya meesha aanrabo ayaaka degaik turkiga waxa sidoo kale uu sheegay in xitaa xeendaabka xeradooda turm ama safaaradooda la dejin karo oo amnigiisa la sugayo oo wax dhibaato loo geysanay aysan jirin laakiin marqura uu dalbadhayo inuu yimaado magaalada muqdisho qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay qorshe la doonayo in lagu xeho madaxweyne laftergareen maadaama loo cuskanayo in mudaxileedkiisa uu dhammaaday uuna etoobiya la saftay la leeyahay isla markaana doorashada uu qaban rabo lagu eedeynayo inay tahay doorasho aan sax ahayn oo u muuqata inay tahay doorasho haba yaraatee waxba aysan kasoo naasacadaanayn haddaba daawad yaal marxaladaas oo taagan maxay tahay sababta madaxwayne lafta gareen muhiim uu ugu yahay in vilas somaaliya muqdisho uu u yimaado waa waxyaabaha laisweydiinayo laakiin dadka kasoo horjeeda madaxwayne lafta gareen iyaguna waddo kale ayay qaadsiinayaan sheekooyinkan oo waxay leeyihiin madaxwayne lafta gareen ee waxa uu yahay nin sida la moodayay aan ahayn oo siyaasadda dejiyey isbeddel badanna la imaan doona ee madaxweyne laft gareen dadka taageersan sidoo kale waxay leeyihiin ma jirto baahi xilligan keeni karta in madaxweyne lafta gareen uu ka soo dego magaalada muqdisho wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha soomaaliya ayay beesha caalamka ku cadaadinayaan inuu tago magaalada baydhaba waana macquul inay dhacdo sababto ah raiisaul wasaareya halkaasi hal yebr ayaa lasoo diray oo isagoo natiijo aan haysan ayuu ka yimid taliya shub inuu natiijo keenayo waa la ogyaha laakiin natiijada uu keenayo midda vilas somaaliya ay rabto inaysan noqonin ayaa macquul ah sidoo kalena daawadayaal waxyaabaa la hadalaya waaa ka mida in madaxweyneha soomaaliya uu si toosa ugu tago dhinaca madaxweyne luftrgren uuna wada hadal la furo laakiin meesha wax yaalo waay tahay ciidamada etobiyaanka ka saar dhulkaaga iyo aniga dowla dhexe maihi dowlad dhexe ayaa awooda inay ka saarto ciidamadan shalay dowla dhee ayaa keentay aa aniga maanta intana kuma hayn karo baxnama dhihi kari wli waxaa akad ku jira ciidankii madaxwneaftgarn ugu talagalay in raw ugeey markagamboodjaaal geeyo yaaqberweyne iyo agaarkedaurage waxda duulista rayidka soomaaliyeedna waxay dalbatay in diyaaradahaasi aysan ka degi karin magaalada baraawe iyagoo ciidansida sheekadan waxaa wow, loo badelay in sirdoonka etobiaanka ay wadaan oo ay magaalada braawe iyo magaalooyinala doonaaan in dhibaato ay ka sameeyaan هالادة كونفرغال باد ايا ولي اكران. دين ادولدة Somalia وحد مودة ingولدة روينسية سدد ويسحية ايه دري ميسو. يدو ايه إيرغو ايدر سودان أو تليه شوب او بادو فريه ايا صوفير كتركي االلهاللين ايه مراكين كيني للهاللين ايا معقولا او لي اهي. ابداس لفتة غريبة حنا لقطو و هالاد هالادجي اني نغطو. لفتة غريبة و هالا او صاري مالها و باهي مصو استاغن و هومصو كورن شاخد يسوي و تمام تو good and basic ايضا و صوب ayuu tababaro usoo xiray kuwaas oo aad u heegan u ah waa la qalabeeyey ciidamadaasna fagaarayaasha lagu arki doonaa marka lafta gareen wax welwal ah kama qabo in baydhabo lagu weeraro magaalo kale inuu tago oo dhibaato loo geystana walwal kama qabo sababto ciidanka uu wato ayaab ah ciidan aad i aad looga soo taadiray wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan maadsaneed